بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة السلام على رسول الله. كلمات يرى كوبان وحن ربا إن جواب كبحيو هذا لن أضي مال دويتو كسو ياري وكيه اللي صوماليا يضمعي لغالها سو شرح يبوك أرماء صوماليا يسيدي لو بربورين لها لدياري 1995 كي يوحل لده محسيح أريتها مركو شرحي ayuu magacayga soo qaaday isagoo yiri shakhsakuul baa wuxuu yiri Kenya waa stakeholder kadibna wuxuu tilmaamay Faarax Macalin oo isagana hadal ka sheegay hadalka waxaan rabaa inaan cadeeyo oo aan jawaab ka bixiyo halkan midda koowaad arrimo noocaas oo kale oo Soomaaliya lagu burburinayo qofka magaciisa in lala xiriiriyo halka waxaa ku jira gardarro iyo xaqdarro ku jirta in laga hadlo marka waa muhiim oo la saxo dadka hadalka uu soo qaatay waa hadal bardu aan Soomaalidu waxay tiraahdaa sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay waa kalmad laga yaabo inay la yiri laakiin ujeedo kale laga lahaa waa kalimatu xaq yuraadu biha baatil waxay la mid tahay qur-aanka markuu ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan kaga hadlayo haddii qayb ka mid a soo qaato qaybtii kale ka tagto micnihii baa khaldamaya masalan haddaad tiraahdo fawaylun lilmusalliin hog iyo halaag iyo weyl baa u sugnaaday dadka tukada ood halkaa ku joojiso dembi weyn baad ku dhacday soomaa dadkii tukada waxaad leedahay marka si micnuhu u dhammaystirma waa inaad raacisaa alladiina hum can salaatihim saahuun kuwa salaadooda ka sahwanaya ku ciyaaraya aan danaynaynin markaasay jumladii micno yaalanaysa marka kelmad yar haddaad soo qaadato oo aad intii kale ee ku xidhnaydna ka tagto dulmi bay noqonaysaa marka ninkaa waxa uu sameeyey waa fawaylu lilmusalliin oo kale marka hore midda labaad stakeholder waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo luqadda ingiriiska dadka shaqada kula arrinta maaha dadka iskale haddii la yidhaha hebel waa stakeholder micnaheedu maaha inuu meesha wax ka leeyahy businesska haddaan tusaale usoo qaadano qolada mulkiilayaasha waa stakeholders customer-kuna waa stakeholder shaqaaluhuna waa stakeholder shaqaaluhu kombaniga male customer-kuna male mulkiilayaasha kaliya kombaniga iskale laakiin maca dalika waa stakeholder waardiyuhu waa stakeholder marka stakeholder luqadda ingiriiska marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa dadka shaqada iyo saameynta arrintan ay ku leedahay wey ee ma aha dadka iskale marka taasina waa khalad dhinaca luqadda oo ku dhacay waxaan rabaa oo kale inaan sheego yacni wadamada deriska ah saameyn weyn bay ku leeyihiin bal anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda soomaaliya oo dhanba iyagaaba gacanta ku hayo siday rabaan sidii kubaddoo kale ugu ciyaara ayaanba rumaysnahayba waxaan rabaa inaan caddeeyo oon halkan rabaa inaan ka sheego aniga ismaaiil markaan kambaynka ku jiray sloganka ugu weyn wuxuu ahaa midnimada ummadda soomaaliyeed ciddii xasuusata ayaa xasuusata waxaan odhan jiray waa in la dumiyaa derbiga u dhexeeya kismaayo iyo xamar oo isku xidhmaan oo soomaalidu mid noqotaa u doodidda xuquuqda dadka maaragtay maaragtay yaryar ama dadka laga tiro badan yahay ama dadka laga xoog badan yahay ama dadka laga hub badan yahay joojinta sadbursiga soomaalinimada iyo islaamnimada ayuu ahaa slogan-ka iyagu kuna ilaa haddana taasaan rumaysnahay marka inuu ila xidhiiriyo wax soomaali lagu burburinayo waxaan u arkaa dulmi u baahan in maaragtay wax laga halkaa in u baahan tahay in wax laga saxo hadda anigu iyo hadda ka horba waxaan rumaysnahay inaan lagu xadgudbi karin yacni xornimada maxaan kalo xuduudeed dalka soomaaliya inaan weligeena waan rumaysnahay haddana waan rumaysnahay oo hal inji hadday bad tahay iyo hadday hawo tahay iyo hadday dhul tahay isla kelmaddaasna hadalkaas waan ka sheegay marka aan lahaa stakeholder waxa loola jeedana waan ka hadlay mulkiyad iyo lahaansho iyo qabsasho toona ma aha ammaanka markay tahay wixii ammaankooda khuseeyay inay ka hadlaan mooye kama hadlin mulkiyadda dhulka iyo taladiisa iyo qabsashadiisa toona marka waa hadal la qalluuciyey weeye hadalkaasi mana aaminsanay in maaragtay cid aan soomaali ahayn ama soomaali ahayn ay xaq u leedahay arrimaha noocaas oo kale marka waxaan rabaa inaan ugu daro walaalkay anigu waxaan ahaa nin weligii u taagnaa 20-kii sano ama 30-kii sano ugu dambeysay midnimada ummadda soomaaliyeed ka shaqaynteeda xaggee buu jiray markii aan difaacaynay soomaalida muslimiinta wadamada qurbaha lagu dhibaataynayo ee diintooda loogu dhibayo ee soomaalinimadooda lagu ciqaabayay markaan difaacaynay xaggee buu joogay
marka inuu masaajidda 20-ka 30-ka ah eenu Mareykan iyo maxaanku ilaahda wadamada lamidka Yurub ay ka dhiseen xagga